kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhiga daawadayaal barnaamijkan waa barnaamij aynu hadba ku falanqeyno waxyaabaha ugu waaweyn ee ku soo kordha xaaladda dalka Soomaaliya hadaba daawadayaal barnaamijka qodobada aanu sida weyn ugu faafayn doono waxa kamida arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo waliba kulankii ugu dambeeyay ee madasha wada tashiga qaran go'aamadii ka soo baxay iyadoo siyaabo kala duwan dadku ay u arkayeen hadaba arrimahaas ayaan si weyn u faahfaahin doonaa daawadayaal iyadoo qodobadaas ay ku jiraan kuwo muhiim ah oo si gaar ah u qusayn doona arrimaha siyaasadda ama masiirka Soomaaliya barnaamijka daawadayaal waxaa igala qayb galaya aqoonyahan Faisal Aadan Xasan oo kamid ah aqoonyahanada Soomaalida ee degan magaalada London isagoo nagu soo booqday istuudiyaheena magaalada London daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka bandhiga waxaan daawadayaal barnaamijkeena waxaanu ku bilaabaynaa kulankii madasha iyo go'aamadii ka soo baxay sidaad la socotaan ku dhawaad 10 maalmood magaalada Muqdisho waxa uu kulan uga socday madaxda madasha wada tashiga qaran aad ayaa kulankaasi loo sugayay iyadoo dadku ay isweydiinayeen waxa ay ka soo saari karaan go'aamada ku saabsan dhinaca doorashooyinka dalka Soomaaliya hadaba qodobo muhiim ah ayaa ka soo baxay kulankaas iyadoo wali qaar ka mid ah waxyaabihii kulanka dheereeyay la leeyahay isafgarad buuxa lagama gaarin inkastoo beesha caalamkuna ay cadaadis ku saareysay waxyaabaha taagan ee mar walba doorashooyinka dib u dhigaya in ay go'aamo ka gaaraan waxyaabaha ugu waaweyn ee madashu ay ka hadlayeen waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada oo isku hayay xildhibaano la soo sharciyeeyay oo maamul goboleedyada ay soo direen halka guddida khilaafaadkuna ay sheegeen in xildhibaanada lagu noqonayo oo si qaldan loo soo doortay taa oo si weyn maamul goboleedyada uga biyadeedsanaayeen waxyaabaha sidoo kale laga sugayay inay go'aamo ka gaaraan waxay ahayd arrin ay Puntland si weyn uga cabanaysay oo ah tirada aqalka sare iyo halka lagu qabanayo doorashooyinkooda gobollada waqooyi siyaasiyiinta ka soo jeeda hadaba muranada intaas ayay ahaayeen kuwa ugu waaweyn iyadoo markii dambena go'aamo laga soo saaray hadaba waxaan jecelahay sidaan horeydii kugu sheegay barnaamijkana igala qayb galaya Faisal Aadan Xasan oo isagu ah aqoonyahan degan magaalada London oo barnaamijka maanta marti ugu ah igala qayb galaya Faisal qodobada aad isleedahay waxay u baahan yihiin in si gooniya loo fiiriyo maxaa ka mid ah maadaama aad soo akhrisay qodobadii madasha nadar waa mahadsan tahay marka koowaad waa kaaga mahadcelinaya fursadda aad siisay inaan yacni dadka la wadaagno xogta la xiriirta xaalku meesha u marayo doorashooyinka iyo siyaasadda Soomaaliya guud ahaanba haddaan soo laabto su-aashaadii ahayd shirkan hadda madasha wuxuu daba socday shirar fara badan isdaba joog ahaa forumkan loogu yeero hoggaanka madasha qaranka ay qabanayeen magaalooyin fara badan oo ka mid ah Soomaaliya kan hadda wuxuu daba socday kii December horantiisi ka dhacay oo qodobo la isku mari waayey oo la isku diidana la rabay in lagu xaliyo qodobada waxaa ka mid ahaa Puntland oo ka biyadeedsanayd aqalka sare qoondada ay ku yaalanayso gobollada waqooyi meesha doorashooyinka lagu qabanayo saluug ah in maxaan iraadahay labada gobol degaano ka mid ah oo ay midba midka kale ay sheegtaan iyo cidi qoondada u qaadi lahayd iyo qaabkii loo manage garayn lahaa waxyaaba la xiriira waxyaabaha kale waxaa ka mid ahaa maxaan iraadahay goorta dhabta ah ee la qabanayo horey waxa loo sameeyey muddo doorashada madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay dhacayso khilaaf ay isagana wuxuu ka jiray xubna aqalka hoose baarlamaanka oo loo doortay qaybo guud ahaan kuraas yacni maxaan iraadahay deegaanada maamul goboleedyadu gudiga xalinta khilaafaadku ay ka keeneen muran taasoo la isku diidana
waxyaabaha sayhed in madashu ay xaliso waxad mooda waxyaabaha qaarna in go'aan laga gaaray waxyaabaha qaarna still ay laalan yihiin oo aanan weli la isku afkar laga gaarin waxyaabaha la isku afkartay waxa ka mid ah in madashu yani isku raacin in la kordhiyo aqalka sare aqalka hoose aqalka sare aan dhaho yani nambarkii markii hore dastuurka ku qornaa iyo maxaan raadahay intii loogu talagalay in lagu kordhiyo taas still si sax ah looma qeexin yani kontani afar baa loogu talagalay aqalka sare inuu ka koobnaado sidaas dastuurka ku qoran laakiin waxaa la yiri 18 ha lagu kordhiyo waxyaabo la tilmaamay waa jiraan dadka siyaasadda falanqeeya aragtiyooyin kala gedisan bay kolleyba u arkaan laakiin still wax yacni mangal ah oo la fahmi karo oo ku qotoma xal yacni la fahmi karo aragtidaasi ma muuqato laakiin waxaa la yiri ha lagu kordhiyo sidaad la socotay waa Puntland baa ahayd dadkii cabashada yani deegaanka cabashada ka muujinayay maamulkaba cabashada ka muujinayay in maxaan raadahay 3 kursi oo gobolada uu qoyo aqalka sare loogu talagalay in xaggooda la soo marsiiyo dhanka kalena gobolada uu qoyo waa diidanayeen fakarkaasa marka waxa la yiri si siman 3 xubnood ha loogu kordhiyo waxyaabaha aan isleeyahay xal way noqon karaan xawayaan aqalka sare uu kooban yahay kuraasta kontani afar ba wadanka dhan ayaa mataleysa marka qabaail far badan oo cabashadooda ay taagnayd oo cabasho ka muujinaya jira oo arka in ayaga qoondada aysan waxba ka soo gaarin marka dadka qaar waxay leeyihiin waxay xal u noqon kartaa cabashooyinka hoose maamulada yacni maxaan raadahay dowlad goboleedyada dadka ku hoos jira in xal u noqon karaan that's why hadda looga dhigay marka 22 xubnood inay noqdaan xal may noqon karaan xal ma noqon kara yani maslaxada ugu jirta wadanka in maxaan raadahay baarlamaan 277 aqal hoose iyo 77 iyo dhowr aqalka sare ah yani ma qaadi kara yani waxaa soo idil waa discussion maamul oo yani dadka qaar siyaabo kale gidsan u fasiri karaan laakiin hadda waxaad mooday inay madashu arkeen xalku si isqabqabsi kale uusan u imaanin marxaladana looga gudbo in maxaan raadahay 18 lagu kordhiyo dadka cabashada ka muujinaya 18 kaas oo aanan la xusin waxa ka mid maamulka gobolka Banaadir isagana maamulka gobolka Banaadir iyo dadka deganba waxaad moodaysay inay in badan ka warsugayeen in bal yacni caasimada xamar ay qoondo ku yeelato maxaan raadahay aqalka sare shirar badan oo dhacay midadkii ugu dambeeyey khaasatan baydabo kale waxaa la isla afkartay in guddi loo saaro dib u qiimeyn lagu sameeyo haddana shirarkii ka dambeeyey waxaa la yiri yacni si isqaqabsi looga fogaado caasimada maqaam gaar ay leedahay weli maqaamkeeda lama diyaarin waa tahay arrintan aan soo hadal qaaday waa arrinta runtii aad u muhiimsan wararkii soo baxayna waxay leeyihiin maanta banaanbax Muqdisho ka dhici lahaa oo dadka Muqdisho ay arrinta ku dalban lahaayeen xuquuqdooda in haddana guddoomiyuhu uu joojiyo iyadoo guddoomiyuhu shir jaraa'id uu qabtay shalayto uu si weyn laftirkiisa uga hadlay xaqa ka maqan dadka magaalada Muqdisho ku nool marka arrintan aqalka sare sababaha aad isleedahay Muqdisho xubno way ugu yeelan waayeen maxay tahay baad isleedahay iyadoo shirkii baydhabo aad soo hadal qaaday laba xubnood beelaha Banaadiriga in la siiyo lagu heshiiyey markii Muqdisho madasha la isugu yimidna la yiri labadaas xubnood waxay wax u dhimayaan dastuurka oo qoraya 54 inuu noqdo aqalka sare marka lagama badin karo haddana 18 baa lagu daray marka talaabadaas maxay kuula muuqataa meesha ka dhacday walaal horta nabar hadaan wax yar dib ugu laabto markasta dowladaha federaalka ah ee xanaanka federaalka qaatay caasimada qaabka loo maamulayo iyo maqaamka ay ku yeelanayso guud ahaan qaranka moron badana ka jira isqabqabsi badana ka jira tusaale ahaan waxyaabaha la isku qaban karaya waxaa ka mid ah yani caasimada culays gaar ahaa saaran markasta
دغان نويت هايو دد بي دغان اتهاي دد كي دغان كاي مركز تاوحي دلباني يعني حقوق دا معمولو ايغ وليهين دي ودن كو فدرالي هاي و دغان دا كلا ايسكو دسكو معمولان و ارتو دا سياسي دي هدف كو دي يغو انغارستو دا سياسي دا ايغو اي ليهين ميدا اسم الله مهي دلبان لكي دهن كلاو حد دالا عاسمت دي وحكو يال حرومي قرنكا hantii di dawladda ee qaranka de guri ahaan lahayd haday wax kale ahaan lahayd meesha ugu badan oo laga maamuli wayan safaaradii caalamka ku yaala qaar kood caasimadaha xarumo ganacsi oo aad u balaaran oo dhaqaale iyo dalxiiska iyo wixii marka in la isku balance gareeyo ama la isku miisaamo maxaan raadahay hey, dadka rabitaankooda iyo maamulkooda u gaarka ah iyo maxaan raadahay hey, danta qaranka guud sababtoo dawladda dhexe waxay markaas ilaalinaysa danta qaranka anshuuraha iyo qaabkii loo manage kareen lahaa qaabkii yani loo manage kareen lahaa ama loo maamuli lahaa ee hantida qaranka culaysadka hadii jira amni gaar for example kus markay caasimadu ay caasimada wadanka ay tahay amni gaar ay u baahan tahay ciidama amni iyo gobolada kale aan joogin ba jooga yani marka labadiiba in la isku miisaamo ayaa markasta ka jira ee wadan federaal ah oo wadan kale la mid ahna ma jiro yani durufta siyaasiga ha wadan gaar u leeyahay marka soo ka gidisan tan kale sadad dooda noocaasa waxay ahayd in muddo fog la bilaabo oo maqaamada waxa la yiraahdo caasimada maqaam gaar ah leedahay dooda noocaasa waxay ahayd in dood soo bilaabato muddo aad u fog yani oo la soo dharaan dhereeyo guddi loo saaro khubra ah waxaan ka soo talab bixiyaa muhiimada ay caasimadu leedahay ee dadka gaarka ah isku maamulayaan anshuuraha sida la yeelaya yani ma dawladda kabaysa ma maxaan raadahay yani maamulka iyo hab dhis yani dawlad hoosaadka iyo qaabka dadka guud isku maamulayaan qaab noocay noqonaysa ma dawladda magacaabaysa oo maxaan raadahay mas'uuliyadeeda yeelanaysa ma dadka maxaan raadahay ayagu istooranaya yani waxa soo idil way ka gidsan tahay ee yani wax mar hore in laga bilaabay ahayd taas sababta darteed ayaa waxay keentay in had xal laga gaari waayo ee yani inay sax tahay in sida tahay lagu daayay inay qaldanta of course dadka kale oo Faisal ee dad badan isweydiinayaan waxa tahay madasho waxa leeyahay dad kooban ayaa ku jira oo qabaailo Soomaaliyeed kamida inkastoo qabaailo badan oo Soomaaliyeed dad matalaya aysan madasho ku jirin waxa kamida hadda arintan beelaha banaadiriga loogu ogolaaday laba xubnood shir ka dhacay baydhabo oo madasho isugu timid haddana markii xamar la yimid loo diiday oo la soo hadal qaadi waayay oo la yiri dastuurka wax u dhimaysa beelaha qaar way cawdeen shirada waxay ka dhaceen garowe Sool Sanaag iyagoo u arkay in aqalka sare xuquuqdoodu ay maqan tahay ilaa madaxweyne ku xigeenkii Puntland oo shirka ka soo qayb galay uu ka hadlay dhibaatada jirta taas waxay abuurtay in aqalkii sare 18 xubnood oo dheeraada lagu daro marka beelihii meesha aan wakiilo u joogin ama dad siyaasiyiin aan ku lahayn madasha waxay u muuqataa in si loo garbiyay marka taa sidee isleedahay dadka Soomaalidu waxay u arki karaan wax cadaalada haqiiqatan cadaalad darro way jirtaa yani cadaalad darradu yani dadka dhan bay haysataa sababtoo ah cadaalad darrada aad hadda tilmaamaysaa waxayba ka bilaabatay markii masiirkii ummada Soomaaliyeed iyo qaranimadiiba ay yani tasarrufkeeda iyo maamulkeeda u gashay asxaas kooban dhowr qofood ah yani ayagu go'aan ka sameeyaan marka waad ogtahay dastuurka Buruntiisa ama dastuurka jibintiisa waxay bilaabatay markii yani maxaan raadahay baarlamaanka awoodiisiiba la laalay oo dekreto madaxweyne lagu maamulay oo la yiri yani dad kooban ba maxaan raadahay ayaa doorashada wadanka maamuli kara marka waa xaqiiqad jirta laakiin hadaan u soo laabto su'aasha specifically yani dadka degan xamar waa xaqiiqad in lagu kala badan yahay matalad la'aanta waxa dhici kara dad qaar deegaanka degan oo aan wax matalada ku leen aqalka sare laakiin hadana still waxay u soo laabanaysa su'aasha jawaab yani maqaamka caasimadu xarjajab laguma sameyn karo waa maqaamka caasimada waxa la yiraahdo maqaam gaar ah leedahay waa in marka hore la sameeyo maqaam noocay yeelanaysa
dadka qaar in matalaad laga siiyo dadka qaar laga tagana lama sameyn karo issuegaasna waa issue muran badan ka jira oo markasta la isku qabqabsado oo dawladdi dhexe iyo because wadanka hadda wadan dhismayo waaye maadaama wadan dhismayo yahay wixii haddii la yiraahdo qaarna waa laga qabanaya qaarna waa laga tagaya suuragal ma ah marka waxay ahayd in maqaamka caasimadu marka horeba yacni doodiisu inta bilaabato dadkani ay go-aan ka gaaraan xilli hore oo yacni baarlamaankii xilligu jiray dood badan laga galo dadka laga talageliyo yacni si fiican loo falanqeeyo maqaamka caasimadu waxay noqonayso yacni deegaankaas yacni waxyaabaha ku xeeraran bii-adiisa dhaqaale iyo dhaqan inta la daraasay la yiraahdo muxuu uga gedisan yahay degmooyinka kale iyo caasimadaha kale maamul goboleedyada kadib maqaam noocuu yeelana marka waxay ahayd arrinka laakiin hadda waxaad moodaa in madasha qaranku ay isla afgaran waayeen qaab ugu fudud oo dadka matalaad ugu siin kara waxay u arkeen in ay hadda laga munaasabsan yahay in mawduuca hadda maxaan leedahay inaan la furin sababtoo ah haddii mid ka mida la meelo kale wax ka soo baxayaan waqtiga la haysta waa kooban yahay doorashada xilligeeda dhowr jeerba dib loo dhigay international communityga pressure badan ay ku saareen in wax ay soo hagaagaan marka yacni cadaalad darro waa jirta xaqiiqo jirta waaye shir beri aan uga socday madasha wadatashiga qaranka muddo 9 maalmood ku dhow muddo dheerna looga hadlayay laguna gorfeynayay arrimihii doorashooyinka iyo guddigii khilaafaadka qodobada ay soo saareen maalin dhoweed iyo saamigii aqalka sare oo gobollada qaarkood ay aada iyo aada uga dhiidhiyeen oo weliba aan ogsoonnahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland inuu uga yimid xagga arrintaas ayada ah oo aheeday sidii u heli lahaayeen xuquuqda ay lahaayeen dadkii deganaa maaragtay deegaanadaas iyo gobollada waqooyi waan ogsoonnahay muddo dheer inay doodi ka taagneeday ayaa waxaa lagu ka soo baxay madasha ayagoo xeelinayo ama xal ka raadinayo in lagu kordhiyo 18 kursi in lagu kordhiyo madasha sidaan la soconna tasuurka wuxuu qorayaa 54 hadda ka hor banaadiriga beelaha banaadiriga madasha wadatashiga ayagoo baydhabo jooga waxay ku kordhiyeen 2 kursi kadibna markay muqdisho yimaadeen 2 kursi waa la laalay waxaa la yidhi dastuurka wuxuu qoraa 54 ha ku ekaato gobolka banaadir dadka degan muwaadiniinta 3 milyan ah ee aada iyo aada u dulmanaa oo dareensana in xuquuqdooda lagu tumanayo banaanbaxna ka sameeyey dhowr jeer ka banaanbaxay ka qayliyey ka dhiidhiyey waxay iska gara u aqsadeen inay isaga dul qaataan 54 kursi ayagoo rajaynayo inay xuquuqdoodii maalin maalmaha ka mid ay heli doonaan waxaa soo baxay warmurtiyeed 24 December 2016 oo qoraayo in 18 kursi lagu kordhiyo 18 kursina 5 maamul goboleed Liban Cali Guuleed Kalsan TV magaalada Muqdisho waa xaqiiqo in lagu kala badan yahay matalaad la'aanta waxaa dhici kara dad qaar deegaankaa degan oo aan wax matalaada ku leen aqalka sare laakiin haddana still waxay u soo laabanaysaa su-aasha jawaab yacni maqaamka caasimadu xeer jajab laguma samayn karo waa maqaamka caasimada waxa la yidhaha maqaam gaar ay leedahay waa in marka hore la sameeyo maqaam noocee yeelanaysaa dadka qaar in matalaad laga siiyo dadka qaar laga tagana lama samayn karo issuegaasna waa issue muran badan ka jira oo markasta la isku qabqabsado oo dawladdii dhexe iyo because wadanka hadda wadan dhismayo waaye maadaama wadan dhismayo yahay wixii haddii la yiraahdo qaarna waa laga qabanaya qaarna waa laga tagaya suuragal ma ah marka waxay ahayd in maqaamka caasimadu marka horeba yacni doodiisu inta bilaabato dadkani ay go-aan ka gaaraan xilli hore oo yacni baarlamaankii xilligu jiray dood badan laga galo dadka laga talageliyo yacni si fiican loo falanqeeyo maqaamka caasimadu waxay noqonayso yacni deegaankaas
يعني وحيابها كحيران بيأدي سدخالة يا دخان أنت بنت الله دراسة اللي يراد محوه قد السنة هاي دجموين ككلة يعاصم هذا كلام أمر قبل دي هذا كذب مقام نوعي لنا مركا وحيه أرجع لكن هذا حد موضع إن ماذا هذا ماذا شقرمكو أي إسلا أفكارن وين قاب وقف ضد وضد كم تلا دوسين كره وحيو أركان إن أي هذا لقى مناسب سنة هاي إن موضوع هذا مهان هذا هاي الله فرم إنن لفورين سوتو آه هدي ميت كميدا لا مالك اللي حكى سو بحيان وقت قال هي استوى كوبين هاي دورشة الحلقة دي لور جرب دبل لور دقي ااا إنترناشنال كوميونيتي كو براشر بدن يكون سهرين إنه وح أي سو حقاً مركا يعني عدالة الروا جرت حقيقة جرت واي لكن مالو ضعف إني واتهاي أردتك على أدك مهم كو واحد أو كميدا هاي معلومة بدن إن مدرش الله فديو أو لسقى قبتو حق كميدا هاي arintan gobolada wqooyi aqalkooda sare ee Puntland waxay ku doodeysay in qaar kamida beelaha qaar kood lageeyo deegaanada Puntland si loogu soo doorto halka madaxweynaha iyo tiimkiisa dawladda federaalku ay doonayeen in gobolada wqooyi waxa sheegto dhan xamar lagu diyaariyo doorashadooda la sameeyo tii marka muran badan ba ka dhashay hadana qodobada soo baxay marka eegtid intaa la isku afkartay ma muuqato caqabad kale oo wali taagan ma kuugu egtahay oo doorashada caqabad ku noqon karto waxaan islaahay qodobkaas hadda waa sax faahfaahin badan kama jirto si fiican looma faahfaahin ma cadda laakiin waxaad moodaa halka ah in 17 kursi lagu kordhiyo aqalka sare in cid walba ku qanacday sadla socoto markii saddex xubnood ay doonaysay Puntland in dhankeeda la soo marsiiyo gobolada oo qoy dadka matalayaan waa diidanayeen marka kordhintaba in la kordhiyo saddexda yani xubnood cid kastana loo kordhiyo waxaan u maleynayaa in yani mushkiladaaba lagu xallinayo marka waxaan hadaan qaldanayn madaxweynaha Puntland oo hadlay wuxuu yiri wuxuu tilmaamay saddexda loogu daray Puntland qaabka loo manage karayo iyo sida loo tusarufay taas marka waxay tilmaamaysaa dadkii gobolada shalay iyo deegaanada shalay u doodayeen in wax ka maqan yihiin in hadda u heleen qoondadii hore ka badan marka waxaan u maleynayaa taas xalkeedu inuu dhamaaday haddaan la faahfaahin xitaa aniga fahamkayga waxa weeyaan in la isku afgartay in saddexdaas xubnood cid kasta lagu koray cid walba loogu kordhiyay inay xallin karto mushkiladii marka ay tabay waa tahay qodobkaas haddii aanu inta kaga gudubno qodob aad isna loo hadalhayaa jirta oo runtii baasha caalamku laftirkeedu ay galaangal badan kulahayd markii ay isqabteen guddiga doorashada khilaafaadka guddiga khilaafaadka doorashooyinka federaalka iyo guddiyadii maamul goboleedyada markii hore 22 ayaa baasha caalamku loo soo gudbiyay oo loo sheegay in si qaldan lagu doortay haddana markii dambe waa tii la yiri 12 ayaa soo haray oo kuwii kale waa la xaliyay 12kii baa muran waxa uu ka dhashay maamul goboleedyadii iyo guddidii ayaa isqabtay iyadoo maamul goboleedyada ay si cad u sheegeen cid iyaga xaggooda lagu soo doortay inaysan guddidaas u celin karin murankii madasha ayaa la isla tagay madasha cadaadis badan beesha caalamka ayaa ku saartay in arintaa wax laga qabto inkastoo madaxda madasha qaarkood ay markii horeba sheegeen sida madaxweynaha Hirshabeelle oo kale isagoo Jowhar jooga uu ka hadlay uu yiri cidaan annagu magacaawnay oo shahaado siinay oo doorasho u sameeyna inaan mar kale lagu noqon karin marka cadaadiskii beesha caalamka iyo wixii marka la isku daray hadda waxaa la leeyahay waa la dhageystay guddidii madashu way ku qasbanaatay 12kiina dib baa loogu noqonayaa ayaa la leeyahay inkastoo dadku ay shaki badan gelinayaan oo leeyihiin 12ka hadii dib xitaa loogu noqdo isla gruubkii markii hore yiri shahaadaan siina ayaa doorashada u qabanaya ilaa la helo arin dhexdhexaada marka sidee kuula muuqdaa qodobkaas ma laga gudbaa isleedahay caqabadii iyo shakigii beesha caalamka waa xaqiiqad jirta waxaa tilmaamaysa yani beesha caalamka markii hore guddiga xallinta khilaafaadka wuxuu u gudbiyay 24 qof sida yani warmurteedka ay soo saareen maalmo sii horeysa ay tilmaamayo inta xitaa shirka madasha aysan dhicin waxay la galeen beesha caalamka waxay la galeen kulan guddiga xallinta khilaafaadka ay ka dalbanayaan inay faahfaahin ka bixiyaan 24kii kursi lagu muransanaa ee laheyd in la xaliyo yacni qaabkay u mareen in lagu yareeyo 11 qofood waxaad mooday
بش عالمكو إني دليل بدن كم موجود نيسي سال الله سعوتانا دورشادان وددكو سيدا إتلماما يان حوغالكو مسوق ماسوق بدن باجيري وحز دو مريم بدن باجيري ودي وحي قعانتو لغو جيرت أشخاص كوبان دامانتون دي مشارحين يعني ودي أود كلا صارف رب بدن كمار دحجيرو ندامك الدولة دني مدى حدا سيدان يعني قفك أسوه مشارحة وهدف سياسة دلو كرسي رادينية بو هدنا قوان غاريستي يعني دادكي دورشادة محان رادا هي مدح دي ودن كسوه بحليد بو قيب بولي سوداد مركز دوح او قابيني اما او نداميني قاب وحكوه لك راسكو مركا باش عالمكو عدادس بدن يسارين لكن حد مودا دود بدن كدب إن هوشي كسو قبقودة إن كو يتوان كي يعني دمعا وامعنا يعني وسيدا دا ورمالتاك داد في رسانة يعني استيل دليل بدن بيوسو جيدين يعني قد دقا حلين تخلافاتك يقول أيهين قو أنا داك دقا لو قاري هدي باريتان فرا بدن لا سامين لها أو لتاشي بدن لغا يالان لها يعني قد دقا حلين تخلافاتك ومركي قو أنا دا قاريين ما يسحب راعودو يعني دروفاه كو حيرسان أما كو هاري ريسان دورشادة ما يسان قيمين يعني لكن وحد مودا عدادس باش عالمكو درتيد إيو عابا شفر بدون ردودك سوامالي كيمانيس إيو ليه بدي حلدبانا دي ترتمي روحو دا و قاركو دا إيهن حلدبانو سياسة دا سوامالي مودا داركو سوجيري غلانغال فربادان له هذا إيهان لهيد يعني سيستم كودهي سو دولادني مادا إيو إنترناشنال كوميونيتي إنتبا إن أي كوكس بنادين إن الكوي طبعا كاس حبنود ليرادة سودا الوحلي وصح أيجي شال معمولا ولي معمولا يا عد الربانة إني سواب حدا أبداً تها يعني هل كقضب وأنا أم لا يعني إن لقتنا سلحو يعني لو حبنود بيجروا هل شباب كمدها ومر دارشدو أنتي لو ذي يعني أود أديك سدي أيضا إن مهان رادة هي سامين كويشان دارشدو وزير وزير كدولة ده ده عايز كمل ده وكجره وحلي ردتك حقوق بقليين إني ترتمان أي يقول دورشة ما كور دورشة أنا وحلي رح لجربه كنت حلي أنتوا في سويسرا دي يعني كنت كهرك فدرال أنت بقى إن دورشة ده لجربه لو وزير وزير كاس يو وزير كله أو جبلان إسناء كتوجس كتوجس أي يقول حلي ردتك سبب مواطنين سو حلي يد حقوق بقليين إني ترتمان مركا مهان رده سياق صدر لكن كوي توان كحبنات سدي أي الله لابن أيه مدد كي بسول لابن دهنا مدد كله حتى ما يعني وح يعني مركي هذا الربيع وح الحلية وإنه يجرى قاب عصب وح اللي وح اللي نيو هنن كدور الشدة بعيد دهن تا لقوم عارينا استدا قفط سوي كان دهن تا يا قابنا أيه يا أودا إسكاله يعني ما عدا مركو حد مودا ونجوجك مشهد جو وتهديد بدن لكن وح إسليهن هذه guddidii shalay doorashada soo sameysay kaliya loo daayo in ragii sidooda ay u soo noqon karaan laakiin hadii si arinta maadaama muran uu ka yimid oo goob joogayaal loo diro halkaas oo la isku afkarto in wax isbedeli karaan laakiin dadku hadda uma muuqataa la leeyahay goob joogayaal cusub in loo dirayo adigu maxay kula tahay wallahi faahfaahin badan lagama bixin حتى لما يعني مركز في رصيد هبك وقرنت أما وادنكا ورمرتيتك صوب بحاي حتى سعد أمدها يدور شذا هلقو عليو يعني وقال دنايان انت يعني انت اللي يروحها قاب قلدن بيكوي مادن سودات قاب يعني وحالة المامة يا إن قد سلق ايه ودب ايقس كسمايو dib ugu saahay noqonaysa marka ama waxa way ma in la yiraahdo in baaritaan lagu sameeyo in saxan yihiin mise ujeedada wax laga fahmi karo waxa weeyaan in dhaleel ka jirta halkaas la rabo in la xaliyo gudigii iyo nidaamkii shalay isqabtay yani dib loogu celiyo inay wada fariistaan wada xaliyaan inay wada xaliyaan marka un warki doona waxay u badan tahay in sidii wax u ahaayeen inay ku soo laabtaan isbeddel badan oo ka imanayo umalayn maayo waa tahay waa maadsan tahay Faisal Aadan Xasan oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo degan magaalada London oo maanta barnaamijka Martin oo ah isagoo studio-heena London nagu soo booqday ayuu ahaa wali waxaan soo socda qaybo kale oo ku saabsan doorashooyinka iyo xaaladahooda sida ay yihiin
واسكو سو نوقن دونا داوديال وحان سو غارني خيلغي انو كنا سنيني قدر حي سيسا كديبنا اسكو سو نوقنينا دي الله و دلي كرالي نو لماندت كصوماليات يكون نول ودن ككينيا يقود هان دالك صوماليا وحالقور قلينيا ان دكتور علي معو اويس وكفري مقالدة نيروبي اي دالك كينيا حرون عصب ولقود وين يددك عذرادة كالدوان قبا اي كردقان جيسك افريكا دكتورك وحا وحرون تاسيقية قلب عصريا هوري وحا وغسو شقيي ودامادة شرمالك ايو انجريسك dadweena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa xarunta cusub ee aan ka fureen magaalada Nairobi xaafadda Backlane ee in laga helaayo raajada sambabka ee lafaha in laga helaayo tubada caloosha la galiyo in laga helaayo tubada xagga damba lagu fiiriyo oo laga helaayo maaragtay wadmaha wax lagu baaro ee qalab lagu baaro wax kasta inaad ka heli karto ninkii daneynaa inuu meeshaas ii yimaado هدبا دكتور علي معو اويس يا تيم كيسا وحا اي حرونتن اوغو تلقالين دادك حرونسان اي كل دقن قود اهان جيسك افريكا غار اهان دالك كينيا اي سومالي دا ان هالكا لغو دوين ايو وحا او حرير للي يهي اسبتالوا وين او كويا لا يوروب غار اهان ودن كا چرملكا استغو اسا هل دونا هليست فيزيها بوكان كا وحلوغا قبان وايو قود اها حرونتي سا اي مقالة دا نيروبي سيو كالي وحا اي تيم كا دكتور معو علي اويس كود ديارين ايان هدي اجوكتو قود اها دالك سوماليا اني كاغا شقيان سيدي اي كوغو سوساري لهايين في زوين اتكو سو بوغطو حرون تيسا مغالا دا نيروبي اي دالكا كينيا وحاد الدنيا ما شاد رادي سمعان كيدا مر هادا رضا الله هين مسكح كو ادي توكو مريس مرين كادا ما عليش وي نلاش معمي يرن ما يسي مهوران وضبط هادي ما هما كنا سلي دا بيش ريزو روحنا نسمعها لكم مقبول شيء وقرية مقوين ومركات ساول لعستاكتو فديو ما موصوا سريرونا ملايين يكمضان كوي هوري بل من العصاب بيها مطانيس عروسية بين نظر ذا مربكة وهل كي كوة ميسي لهايين لذب كيجري توقج مقايد عنا ذا بيرنا بكيها اللغة مقصودة كبقوا اين ماانت لنفتنا اي امها طوى ميل لغو بديار شيء لذب كيجري توقج ميل بوا عينو مقصود مركات شوكت الليدو بدا موشده دي الله يدي من باسا حنتد عيار كمونا دالي مرقورا مرتدي تكتا مرحبين يا شعيل من اسيقا القبط كرا كما يدى دالكي هيي ليدا بيج ريزورت ابي قاعد كيري سلوحا كما يدى انترنت حوارا سرعي اي اربطك الله ياسو قادة لغو قول عنيو انت جوكتنا لغو مصد دماشات سيو قوماها تلحيس كيو بادا مضافان الدين بقى ماشي يالي مرون الارك ليدا بيج ريزورت ليدا بيج ريزورت وحقوك يالا مقالنا من باس الراحة ودك كيا حدا كابوك انجريس وانترنتك او بكنا حير العوانة نكو مغضا داوينكا فورمولا 10 مركو جيرمز دايما نضوها دعيفو جلكو دمايو دركا حالكيسوي حانوكا قدرة جدين تو داولي يهي وا ايقادر دارانا ارادو دانايسو فورمولا 10 دونو كوا دوني لمراي اوشي باركو دالو دالبادان كاقوستيو دبو عدرها دايرا لربيكا قدوي وا ايقادر دارانا ارادو دانايسو فورمولا 10 دونو قارشالي لدادا يو مددر ردورا يو كيني لغو دالدالا يو كبسي دارايا دوركي بلابين عافي ما داريمو فرحدا ينسيو دماشات كنولي طريقي مرين بي كتر تادن تاضي ادوغونا كده او فورمولا تندونو دكتور وايا اراغو اقوران دكرا هين وين دي قوسيا كوسو ديار شو فرصد وي دهبي ادوغو هاي سو دي ديني ارودو دناي سو فورمولا تندونو دو عاد هادي ما انتا دلب كي دي يميو دبيب اي بكينا دوليد كاغي يا لي دنبي هاي سكا قلي نو هدولمي نفتا دو هطي يعن شر كاغي الله وا ايقا دردارن اعو ردن كداشا دي انتان اي كاسي دارين ارودو دناي سو فورمولا تندونو دا وي كفورمولا تن داوين اي عافمات كهلين بوكان كي استعمالي هرومها وقوة وين كمبنغة يوخا اي اد كهلين سو فورمولا تنة وحا كميدا هرومتا نيروبي اسلي تبن استريت لندن مقدشو سومال لان هرقيسة اي برعو اي ولبا بنت لان هاد بالكي كوكودا وي اتشوكتنا كلاح دير تلفون دا شاشد كاقا موضا daawadayaal markale isku soo noqod wanaagsan waxaynu ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka bandhigga inagoo kaga hadlayna
xaaladihii ugu dambeeyay ee ku saabsan siyaasadda Soomaalida gaar ahaan doorashooyinka halka ay marayaan barnaamijka waa bandhigga waxa marti waa Faisal Aadan Xasan oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaalida ee degan wadankan gaar ahaan magaalada London qaybaha ugu dambeeyay waxaanu ku eegi doonaa dhinaca doorashooyinka Faisal madashii go'aamadeedii kuma cadda waqti loo qabtay doorashada maxaa dhacay baad is leedahay oo waqti cayiman loogu sameeyay waa dadku aad bay u sugeeyeen in waqti la qabanayo dadka qaar January ayaa warar soo baxay markii hore sheegayeen in la qaban doono doorashadii laakiin bayaankii soo baxay kuma cadda waqti rasmi ah doorashada la qabanayo maxaa ugu wacan baa is leedahay walaal sadla socotaba dhowr jaray horay go'aanadii ay soo saareen madashu in waqtiga doorashada ay qabsoomto dib u dhac ku yimi hadda ruuxeeda madashu muddo usbuuc ka badan bay fadhiyeen xamar waxyaabo fara badan oo la isku mari weynaana xalkeedii markii dambe soo dhawaadeen wax badanoo weli harsan inay jiraanna waa laga yaabaa marka waxaan is leeyahay qodobka ugu weyn doorashada baa la yiraahdaa qaybo ka mid a 11 xubnood dib loogu laabto aqalkii sare ha la kordhiyo yacni cidda soo magacaabaysana waxaa awooddeeda la siiyey maamulada madaxdeeda marka la tashi fara badan iyo dee un dib u laabasho fara badanaa jira welina ma cadda waxay hadda keliya tilmaameen xilliga baarlamaanka kulankiisa koobad uu dhacayo oo 27 bisha haddana qaldanay marka yacni soo jeedintooda waxa weeyaan markuu baarlamaanku fariisto isagoo go-aan ha gaaro go-aanadii un madasha laga wareejiyo miyaa un macnaheedu noqonayaa ma qaabka la isku soo xitaa markuu shirka dhamaado horteedka in shir dambe la iskugu soo laaban doono in kale xitaa kuma cadda waxay u muuqataa in ku adkaatay inay xadidaan waqti kale sababtoo waxyaaba fara badana harsan international communitygu barashar badan ay dhinacooda ka wadeen in waxaani waqti loo sameeyo in lasoo dedejiyo yacni in is-afgarad laga sameeyo laakiin ma cadda weli dadka qaar waxay leeyihin laga yaaba February inay gaarto waynay u muuqataa runtii sababtoo ah 18 xubnood hadda kadib la magacaabayaa guddiga xalinta khilaafaadka maxaan irahdaa hey dib baa loogu laabtay ruuxeeda 11 qofood stiil qabqabsiga xal buu u baahan yahay qoladii weli waqooyiga doorashadoodi way socotaa xamar ma dhammaanin weli waa socotaa waa sida marka waxyaaba fara badanaa harsan madasha ruuxgankooda ruuxeedana shaqooyin kale wataan oo dad musharaxiina oo dee hadaf siyaasadeed la oo maxaan irahdaahay waxaad moodaa inaysan boqolkiiba boqol u gacan banaanayn yacni inay waxaa qabsan nin kambayn ku jira oo ay dhici kartay inuu moogtahay jadwalkiisaba uu buuxo haddana in maxaan irahdaahay boqolkiiba boqol u gacan banaan la doorashaday aaday u adag tahay marka waqtiga ay dhici doonto hadda ma cadda laakiin waxaa dhici kartay in ay bilooyin kale ay dib ku dhacdo doorashada waa tahay dadka qaarkiis waxay isweydiinayaan waxay leeyihiin guddiga doorashooyinka iyo madashuba markii ay dhowr jeer ku fashilmeen inta waqti qabteen waqtigiina sidii loogu talagalay aysan waxba u dhicin in hadda wixii ka dambeeya aada mooddo in lagu heshiiyey sidaad horey u tilmaantay in baarlamaanka cusub shaqadiisa lagu wareejiyo markii la dhaariyo isaga uu jadwal cusub samaysto waqtiga uu guddoomiyihiisa dooranayo waqtiga ay dooranayaan madaxweynaha waqtiga ay madaxda wax ka dhageysanayaan weliba sheeko aada loo hadalhayay intii madashu socotay oo warar ku dhowdhow soo baxayeen ayaa sheegaya oo lalahaa shuruudo ayaa lagu soo rogayaa dadka madaxda musharaxiinta doonaysa madaxweynenimada in qofku 30 bixiyo in maxaayeeto laga qaado ama uu keeno 20 xubnood oo xildhibaanaha guddoomiyaha baarlamaanka ninka doonaya 15 inuu bixiyo sheekadaas oo dhan waxaa moodaa in hadda si looga gaabsaday oo loo daayay baarlamaanka cusub jawaari oo war soo saaray maalmo ka hor laftirkiisu waxaa ku caddaa warkiisa in sheekadaas baarlamaanka cusub loo daayo marka waxaad moodaa taladii in sidaa loo qaatay ma kula tahay in baarlamaanku uu go'aamo ka gaaro waa isleeyahay markaad fiiriso yacni
حلق سيدو أردو نوحان أمالين إن تحي إن بارلمان كالو دايو سوطا مداشا هغانكو دادك انتو دا بادن كو جراهي وا هغاميال مشارحينا وحا أفنغريسو conflict of interest يعني ممارك قاركود إن كالاسو عان دانتا قارنك إيا دانتو دا قاركا وي أداك تحي سو داد وحي هاد institutions كالا مدح بنان هيا داد دولادات وحا ماري إن جران مركا ما دام هذا البرلمان كي عصبه بدارين تيسلا تتدلل دعيسو، وحن أم ملاين يا حق الشرعية ده هن يعني كشرعية في عنده هاي، صدق بقول إنتها صق قف ضد كسامالي ده كله قد سن مثلية سير بام بكوي مادن، of course قاب كله قد سن ضد كوي مادن، ندم كود بقول كي بقول حلال ما قرار فربنا كوجرة، لكن هدنا وواقع جرة ووحد سامالي هيستان وبرلمان كي عصبه أفرت صنع صعدت ضل كمارين دونا. شرعية دي سيئو دي هوغان كي سنة إنو توسيو حاجة لرحو مركا وعن سلاهي إني مناسب تحاي إن بارلمان كعصوب لو دعيو إني تلاديسو مركا فريستان إني أيو حالة دا قيمين كو سميان قيمين تاكيد بي أصوب حدا مركا قابكا حيلقي دورشو دو دعيسو هادا يجيران شروضة إيمان إيا إيو قابكو حلو ما يعني هاب كدورشو دو في هادا كدام انتحرسان إن لو دعيو بارلمان كعصوب إنو حاليا وحن أمان إني حال تحاي كما عدا هذا الكودي وادعي كرتا اينو حيابك كيدي ستاكو فكرايان لكن وي اوبادان تهاي مربادو بارلمان كفاريستو بارلمان كدون كمالغار دورتو كدون كسي دورتو حان اوما لين ايا ان شاقوين كا اوحرسان اساقو ودا ميستري دونو يعني حالكونا اينو سا اوبادان يهان ايان اسلاي واتهاي دات كاقار يدي ديلا كموغاتا مركي فيريان بارلمان كا سيدو دونا هكوي ما دو حيليهين سنت كانو كلا بارلمان كأد بو أوفي عن يهاي أو هواين كأنتي مركي هراء أيهيستين إلا دور إلا واتن أيها هادا أغو كررتي رق بادان أو دالين يرا وي كوچران أقو يهانا أو بادان مركا أليو إسبر بردق عرقتدا دا مركات فيريسو بارلمان كي هراء إياه كان واح بادان وي كو كلا بدلنان كاران ما إسلادا والله هرتا حق أد أولا ما إستران سوف تقولي وضن كمجوغنو يعني محان رادا هي مالكان هاد قيمين تان سماينينو ونكوس هلاي سانتا هاي وحيابها ان كامقالناي ايا دي ان هنانكو حلوو مامولاي ايو وحو انتي سو سعودين ايو داد هاد سياسة دي قده دي كجيرا وان قاركوت حق لغا هلي كارو مالكا انا عالكتدي ذا حوى يان بارلمان كاني إنو سان وحبادان كاقيد سنانينين بارلمان كي هوري وجيري وصح قوانده دو مركو أدبي وكوردي وانا عدادس لنعيب بادان كييميد وهاد أمال إن مايو عدادس أنه يبسايل سياسة ديد ومدحدة سوماليد سوماليد إليه مادين إني تاي political commitments كاس أما قو أنكا سياسة ديد وحاكو بريشر كري هقاميش سوماليد باش عالمك إن دمرك سوماليات قوندر لغاسي بارلمان قوندر دنو لكورديو إلا حد ما وحد مودا إن حدا لنكا سورمرو كجرو لكن قود أهان بارلمان سوماليات وحد مودا موسوقا إيا دي حنان كودتك إكوية مادين إيا سيدة سيستم كلو مانيج كري إيا يعني دادك سوماليات إني سن دور كولهين وحد سعودور لن لنكا كلا وحد مودا إن دورشادي يعني حلبانه عد عد كسينيس يعني حلبان كل دورنا حليري لا كنت نكوقف هسود دورته individual لكن هذا حلي دنك كله يعني شرعية هان ومسو كردين لكن وحدت كصح الشيء الليمي هو جامياشة مدرشة يد مدرحة دولة ده معارضة هاي فدرال كه مركا أنا اسمالي هي كله يعني حاجة أقانتها يهفنانتها iy kartida de waxa loo gaan doona markay faristaan waa tahay ee ugu dambeyntii marka su'aal muhiim ah aan ku weydiiyo dadka qaar waxay is weydiinayaan iyagoo isbarbardhig ku sameynaya doorashadii 2012 iyo doorashada hadda howlahaadii socdaan waxay si gaar ah uga hadlayaan Agostino Mahiga oo ahaa ergeygii gaarka qaramada midoobay u qaabilsan arimaha Soomaaliya xilligii doorashadii 2012kii waxay leeyeen wuxuu ahaa qof aad waad adag madaxda Soomaalida ku adkeeyay go'aamada ay qaataan in aan laga noqon runtii dadaal badan sameeyay laakiin si waxay u dhaliilayaan dadkan
أمباستور ميكل كيتين وهذا اللي هي سيبو وقد بع سين هاي سدي واجس دور الشدة وحق وقلي إن وقت جد وقبصامه مهيجا مركا أديكو إسبر برد وادل سعتي تي هرة دور الشدة هرة ندان سدم واحد ذين كان صباح يساو للي كيتين سيبو قد بع سين هاي مكون مغطى والله وحن سلي هاي جود هان دور الشدة تن هذا دعيسا وكانت سنة 2012 وإسلاحي هاي الدور كباش عالمك ويكا في الفرعون دور الشدي هورة تنمان تهدي جرتا وحذار كيسي political slogans أما هل كوريكي سياسيات وإتلام جين جبال ربا إسبدل سياسيات ونرعال ربا ودوكتا حيلي قاس كم الغار نمدي بالغة بحي دولاد محان رادا هاي فدرال هو بوحدة أيا لو قد بي واغاس ديو قابين علوس بارلغو سمي قد بارلمانك وحال ييري ويران شهادو إنو بارلمانك ويران خبرد لي هاي شروضو واغاس لدجي يي سيستمك واغاس لسمي يي وقتiga اي قادات وحد مدي رود ماب عاد وحلقو معمولا يي ومحان رادا انترانش كومينيتي قونا اي دور في عن كل هيد مدحل سوامالي حلقة جيرتينا lugu cadaadeenaya ba jirtay dad fara badan oo dadka qurba joogta dadka gudaha ganacsatada waxaad mooday yani haga maxaan raadaa hay ka qayb galka siyaasiga iyo masiirka ummada Soomaaliyeed ku ankeeda in dhinacyo fara badan isku yimaadeen sadoqteen aqoonyahana fara badan oo dadka Soomaali qaybaha ka yimid ba isku yimid coalition badan bay sameysanayeen waxa la lahaa oo isbeddel ha yimaado hada waxaad mooday yani baarlamaankiina waxa la yiri hala baab iyo roolkiisu wuxuu dhamaaday xilli hore la soo dhaafay markii ba madaxweynuhu dakarato ku magacaabay in madasho go'aankeeda la meel mariyay insaan isku minitigu un haday xitaa cod iyo pressure leeyahay waxaad moodaa mid qarsoon waaga sidii uu yani dhaqdhaqaaq ku jiray maanta ka gidsan yahay qoyanana far badan oo xilliga yani jiray oo siyaasadda markaa ku cusbaa dad fara badan oo yani siyaasad iyo dad moogtahay academicis ah oo xilliga jirayna maanta ma jiro waxaad moodaa marka dadka hadda muuqanaya in doorashadani rajada laga filan karo ama saasaanta ka muuqatahay ay aad uga yar tahay xamaasada dadka iyo wax ka filitaanka iyo in wax la hagaajiyay in aad uga quality hooseysan isleeyahay aniga تي حيل هوري جرتي واسا عدد كو حقولين انت دوروا تبون كن وقف بعد دورتي بارلمان هذا لكن مموقة وحيس بدل اه وتلمامي كرا ان يعني النظام كو كجدي سنياي هذا في السياسة ذات ودد كو يهيكساني ان مجران مشرحين محاني رادا هاي حدا ما انت نظام كو دي يقابك سياسة ذا وصمايني يعني كجدي سنتا مجران وحد مودا وحول باين دخن كوهر كسو عدان un nidaam kuna un la baahiyay talada gacanta ka baxday cid kasta maxaan raadahay yani marka waxaan islaayahay dowrka international community gu firfircooni ahaan way ka yar tahay 2012 kiisa fakarka ruuxiga waa qaba waa tahay waa maadsan tahay dawadayaal waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka bandhiga oo maanta aynu gabi ahaantii ku faahfaahinaynay go'aamadii ka soo baxay shirkii ku dhawaa 10 maalmood madasha uga socday magaalada Muqdisho go'aamada saameynta ay yeelan karaan iyo waliba guud ahaan doorashooyinka ayaanu ka hadlaynay barnaamijka waxaa ila falanqeynayay oo aan ku marti qaadnay aqoonyahan Faisal Aadan Xasan oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaalida ee degan magaalada London isla markaana arimaha Soomaalida falanqeeya anigoo nadaara ayaa idin la socodsiinayay barnaamijka waxaa noo farsameynayay Cabdi Fataax Shirwac inta aan barnaamijkan la mid ah ku kulmayno meel kasta oo aad joogtaan waxaanu idin kaga tagaynaa sida iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.